waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanaayo si daacad ah oo danta dalka dadka iyo diinta ku jirto dhowrayana dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala. Abdullaahi Dowfiq, Allah xilka idin fududeeyo. halkan mahad ballaaran uga soo jeediyo gudoonka iyo xildhibaanada sharafta leh oo gutay waajibaad dastuuriya oo qaran. Waxaa sharaf weyn runtii ah in aan maanta idin soo gudbiyo magacyada iyo muuqaalka xukuumadda cusub ee dan qaran. waxaa Ilaahay mahadiisa oon aad ugu faraxsanahay sida aqlabiyadda leh ee aad ku ansixiseen ayadii iyo barnaamijkeeda ee ay fulin doonto haddii Ilaahay idhaahdo. waxaan mar labaad ballan qaadayaa in aan ka shaqayn doonno sidii aan ugu gurman lahayn dadkeenna ee abaaruhu la daalaa dhacaya, sidii aan amniga wax uga qaban lahayn, iyo sidii aan ku fulin lahayn brogaraamkaas ballaaran ee idin hor yaalla. innaga oo wada soconna, wada shaqaynna, is-aaminsan, isla xisaabtamayna, si dastuurka waafaqsan ayaynu uga gudbi karnaa dhammaan caqabadaha ayna hor taagan oo dhan. waxaan rabaa mar kale inaan idin mahad celiyo sida ballaaran eed runtii aad ansixinta noo siiseen. waxaana ballan qaadaynaa wada shaqayn wacan iyo inaan ogolaano inaad nala xisaabtantaan si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. aad iyo aad baad u mahadsantihiin. mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. xildhibaanada sharafta leh, wax yar fadhiya ra-iisaraha iyo maaragtay aan fasaxaynaa anaguna maaragtay dardaarteena iyo waxaa noo harsan keliya maaragtay inaan gunaadnino shirkaa noo harsan ra-iisaraha iyo waa fasaxan yihiin maaragtay xukuumaddiisa.